saacadihii la soo dhaafay waxaa roobab dabeelabata ay ka daayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ka tirsan gobollada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Roobabkan ayaana la sheegay inay ahaayeen kuwa dabeelabata, kuna dhuftay jasiiradda lagu magacaabo Judda oo ku taalla gobolka Jubbada Hoose ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale roobabka ayaa geystay khasaarooyin hantiyadeed. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saartay xaaladda ka taagan deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan kuwa ay ku dhufteen dabeeluhu. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Cumar Buuna, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khasaaraha nafeed ay ka dhashay roobabkaasi ay yihiin laba ruux oo shacab ah oo geeriyootay. Dhinaca kalena waxa uu wasiirku digniin u diray kalluumaysatada iyo dadka kale ee u dalxiistaga xeebaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo xiriir la sameynay kudhaa saakay, waxaana loo sheegay marka dooni xalay inay degtay, qofna uu ku dhintay, laba qofna ay Ilaahay ka soo badbaadsaday, meydkiina haddeertaasi la keenay oona la aasi doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto dadkii uu ka tegayna samir iimaan Allaha ka siiyo. Jasiirooyinka inta kale waxay inoo sheegeen inay haddeertaasi khasaare ay jirin, laakiinse baqdin badan ay jirto, ay ka baqayaan hataa baddaba ma ahan dabeelaha jira awgeed inay marka iyada guri hataa maaragtay jingadihii dabeesha ay la tageen. Maadaama taa ay jirto, waxaan leeynahay marka idinkoo taa og iska ilaaliya badda, wax la helo wax la cuno waa la helayaa, laakiinse waxaan leeyahay inaad iska ilaalisaan xilli walbo. Waxaa kaloo jira Kismaayo qaybta Kibora, saddex beri ka hor dooni, afar beri ka hor dooni ay ku degtay, isagana khasaaro noocaas oo kale isoo gaartay. Waxaa kaloo halkaanayto ku baraarujinayaa dadka badda ka shaqaysta, waxaan leeyahay waxaad iska ilaalisaan xilli walbo, dhibaatada idin soo gaarso iyo waxaad helaysaan inteeba keebaha badan inaad fiirisaan. Saacaddan la joogana baddu way xiran tahay, cid kastoo badda aadana tallaabo sharci aan ka qaadaynaa, waayo Ilaahay baa mas-uuliyadoodina saaray inaan badda ka reebno. Waxaa kaloo aan u sheegayaa taa iyada ah, haddii noqoto inay noole maalmeed ay ka raadsadaan halka 9 meel iyo 8 meel ay aadi jireen iyo dhowr meel ay aadi jireen inaysan aadin, shabaaga yaryaro waxaa jira xeebaha hoose lagu kalluumaysto sida Yaasiga iyo Yuwada oo kale, iyagu waa biyo, waa meel adiga joogaaga marka isaga aad maaragtay aad ka shaqayn kartid. Laakiin kalluunkan toonaha la yiraahdo oo biyaha fog laga raadinayo ama libaaxa la yiraahdo, in biyahaas fog aan la aadin, laga digtoonaado oo la aadin, intaasaytoon ku baraarujinaynaa. Xilliga dabeelaha ee roobabku ay da'ayaan, waxaa deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow ka dhasha dhibaatooyin kala duwan oo ay sababaan roobabka dabeelaha wata ee tirada dhowr jeerka halkaasi ka da'ay, iyadoona tani aysan ahayn markii ugu horreysay. Cumar Guxurbaynta City.